Danyeer Maxamed Buskud anigoo ah, waxaan halkan ka salaamayaa danyeerada oo dhan oo ila mid ah. Waxaan ahaa danyeer 17 sano, ilaa haddana waan ahay danyeer inta dhaafay. Gorilla isu bedelay gorilla, mar dhan waxaan ka cabsanayaa 2 sano kadib gorilla inta dhaaf. Ey aan naqdo ey, danyeernimada Allah nagu dilo. Danyeernimadu hadday tahay ba xaajiyadaada lacag siisid iyo xaaskaaga iyo caruurtaada iyo hooyada iyo walaalaha, allow danyeernimada nagu til. Islaantiida danyeerada ahayd waa taasa ujeedaa. Tinti bay waxay ka raadinaysaa injir iyo wixii galay oo qashin qashina. Marka dumarow adinkuna danyeer naqdo, ragga wax u dhiiba. Danyeer baan ahay labadanadaba anaga, waa u dhiiba, waa ii dhiibtaa, ma fahanti. Marka gorile ayaa isla nahay. Tiim xalii shaqo kumalin, baa idin salaami danyeerada, allow nagu dil. Danyeernimada darajo ka sareysa lawaa.